balle arintayna si galay in dibli marabo laakiin nimankaas meesha waa ku leedeen dhaqtarkii weynaana dhaqtar uu deeyay magaran saay dibadeedna lama gaarsin karo waa xabad meel waxan bay kaga taalay oo waxa aad u cibaadaystay oo fureen yaragii la socday oo de gaariga gubay laftiisa marka waxa weeye nimanku waxay ku doodayaan ruush baan leeyahay ruush ciidamada ruushka la leeyo de la kontankii qof ee dhaawac ahaana labaatan barso laga dilay meesha laga dilay oo ku de uu oo fureen saaki sheegay uu lahaa xataa meedkii way ka yaaceen dhaawacii way ka yaaceen dhaawac ma wixii dambe gaariga la soo saaray gabadhii waxa lagu soo daadgureeyay gaari shambo xayraan gaari dheer oo ku yinaaf diin la qaad ku qaadi jiray dhaadheera ayaa dhaawacii oo dhan lagu soo guray meedkii lagu soo guray waa way ka yaaceen waxa soo way ka yaaceen xaqiiqatan way ka yaaceen kadib dhaawacii deelan nimankii waxa way wada dhig baxeen intii gaarigu sii waday dee gaarigu intii sii waday ayay dad dhig baxeen marka nimanka imika maanta ku dhintay dhaqtarka weyn waa nimankaas ee ka yaaceen waa rag qaar baad dees laba saacadood kadib la helay laba saacadood kadib baa la helay soo dhaawac baxay oo waxba ku noolay oo dad dhigina ka dhamaaday dee qaracdii ugu dambeysay ku jirtay halka magaran saa qaracdii naftu ay hayso dareemaysan marka waxa weeye nimanka dhibaatadaas aad dee magaran saa ee la gaarsiiyay khasaarahaas khasaarahaas waad arkayseen in dee odaygii dabagale ee u shaqeynayay qolada heego suuliga biyaha dhigayay lahaa waa la soo weeraray iyo amar bay qabin waxa kaloo imika ay sheekada waxaa imika aad moodaa media inay haysato sheekadii ahayd muuse oo ciidanka fasax sheekadaasna waxay noqotay sheekadee laysla wada ogyahay hebel uu ciidanka fasax hadii la waxba looma hayo meesha haddaad maqasho kelmadda ciidanka fasax wax meesha yaalla iyo wax la fasaxaan jirinba ma garad qaar baa waxay leeyihiin muuse oo daroon iska fasax daroon iska bergi ee dhimeeda la marinay magaraas ee aan kacayn diyaaradda isma kacaysaba xataa wax shaqeynaya ma tiiban maqlayo la leeyahay muuse daroon iska buuse gacan libax daroon isku weerariyo la leeyahay daroon isku weerariyo la leeyahay ayaan maqlayaa marka muuse ciidanka fasax haddaad maqasho waa sheekadii laascaanado waxaa leeyahay muuse wuxuu hayaa iyo awood hayaa ma jirto dhowr gaari maanta meesha geeyay oo dee dhowr gaari oo maanta adakaysa video aan la soo dhigay kuwaasna waxaan leenahay heestii waxaa uba loo saaray soo soco siraaday soo soco siraaday baaba heestaasa u baxaysa macnaha soo socda waa la idku cibaadaysanay weyn welcome soo soco siraaday baa baxaysa ya heestaasa u baxaysa kuwaasna waa la cunaya kuwaasna waayo shalayta laba waxaa la cunay dad ku dhow konton qof iyo labaad adigu boqol qof dad ku dhow ayaa la waxyeelle ay soo gaadhay shalayta boqol askari wax ka badan ayaa khasaare soo gaadhay dhimasho iyo dhaawac waliba dhimashadu aad u badnayd waxba la qarqaranayaa oo nimankan heega hadday dee sagaal qof sheegeen sagaalka war shanuun baa lagu dhuftaa nine times four nine times five waa misa waa 45 soma xisaabtoo taqaanaa nine times five waa 45 marka waxa weeye waa 45 baa meelahaasaa dhintay boqol meelahaasna kulli way dhaawacmeen dee marka runta laga hadlayo laakiin wax badan baa la qaranayaa hadda waa kii oofareen ba sheegay waayo khudbaddii oofareen qodobkaas oo kasoo qaatay oo dee hartiga waa la hadlay harti waxaan leenahay dee jawaabtii baan idinka sugayaa kulli baaqaas waa soo gaadhay waan filayaa oofareen inaad dee magaraasa sabarroona waxaa sabarroon iyada lafteeda waa lala hadlay iyaga laftooda jawaabtida waxaa la dee kor isu soo qaada afar qof bay dee lahaayeen intay qoriyo u dhiibeen ee meel bay dee weerarayaan idinkuna niyo ama jabhad naf la samaysta oo dee sida reeraha kala noqda laydkama cididka lacag badan ma jirto samaroon lacag way haysataa laakiin khibrad la-aan iyo talaa la-aan baa haysta reerka cid u talisa iyo talay u baahanyin talay u baahanyin nimanka talada ka xun laakiin dhaqaale kuma yara dhaqaale kuma yara afartan qoriyo ee faalka faal baa sidetan faal beri horaa laga baxay samaroonay iyo qoriyo caadiya soo qaato oo niyo oo magaraasa kii siyaasadda lahaa ee gebiga magaraasa wada siyaasadda dheeraa kii soo qaata haddii kale annaga waxaan haynaa in siin doonno war wixii aad bedesheen hubka wixii aad bedesheen qolada gacan libax waxaan leeyahy hubka wixii aad magaraasa ay ka maaranteen ee bedesheen beebeeshe xataa uga dari maayo waa nimanka wax siiya beebeeshe hadduu yahay aakeekaa jabay mid xataa qoriga xabadda ku gooday iyaga siiya ya nimanka hartigana waxaan leeyahy warbii waayo nimanka wax siiya kolli weliba qoladaas buu hodle reer buu hodle reer ragarka aad hub badan haystee oo sida magaran saa reer ragarku waxay u dhaqdaan sida geela u dhaqdaan bahalka marka waxaan leeyahy dhulbahantow idinka laftiin qoladaas sabaro wax siin kartaan siiya hala iskugu dardaro hala iskugu dardaro hebel baa la iskugu dardarayaad maqlaysta waa la isku kiin dardarayaade waxma haysaan afar qoriyo faala faalka waa laga baxay beri hore laga baxay intisaar soo dhow faalka waa laga baxay marka adeer faalkan iyo waxaan magaraasaa qorigan laga baxay hala meeraysanine magaraansaa dhulbahantana wuxuu idu ka goodo idsiinayaa
وليبا نما كام قاس خير بو هولي هوب كان تقدم حال ليهي ونما كان دي بيام لما سيني بيكاما وراح دي معا بيكام ميوا الله سنكرا لكن نما كان رطو ينا وحان كدو يالاما بالدوني خير كاس هوبنا ما هيستان تلانا ما هيستان ونما كان فرتقف صو صوريا ايو مد الله يابي سعيبتا رقو حال ليهي نيو نما كاس وحيد الله سنكرا لسيو وليبا نما كان هوب كاد كوب بدن هيستان مكا انا قلفت يدو دوحة انا قلت قردن قرح سوح بدن بهيستايو دي أنا بضم بهيسة هو بضم وانا هيسة نعم ونسكو فلان ما شاء الله دوتا أن دلي إنه هي جو قرآن شلي تكد دلي لبعضن إيو مقران ساي إيو كنت ملا وداوعة واحد شيء واحد لا يا عاي واحد شيء ف يا واحد تاجن بالقدي مركب حوي قطب كاس إيه نما كاس سمرون كره الله سوق هذا كل أفرن والله اللي سمرون هو مقلسان إيه عيد كيني وحياة سميستين هرو وضنيو وبورتن أجري سالس كبد داي وايد كا مر ولو بورتا قشام ما سبعت كلنا. مركب مركب بالبنان كدكتا سلك ملتري بنان كدكتا ما سكن نديس كير عليه. جبهدا قاعد اللي واحد نمس جوجين هم مودي قاعد اللي واحد مسوات شوجة واللي بكي خطر تابع شوجة شبيل بات شوجة لكن إنك الدور كجلي وحصل له وانو كات كذا. مركب روان الدكة وحكيين تقول شو وانت كاتك لكن ما صير با تليين تعو عري اللي ما سبعة با جبهدا لما يتباع يبر برتاي وقرض وحاسكر. وهاي ماشى اللي ماشى ضوق الشيء وقشين إنا دير دمتان إنا نوراتان بين الحياة والموت والحسن مركز دي قولي قادر يسد ميل قليس معنى دي حوية إيه وليما بقول كيف سيديتن إنا دمتان وبلانت 80% بروبابلي تهان دماشا عياد دي خطر باد خير لاين كاد دي دارافسي مقرات مركز حوية إيه كوفو قاد ما إيو نما كاين ناسي وحي هو والد سينا إياه ونما كا وحي هو إسكب بدشين يو وحي مقرانسا قلب بدشين كوري تيا نما كاس وحا اللي وحو قدريا مجري حتى وحي رو قدريا مجري تاصل حتى وين تطلعنا يعني ودي وجي دريس كأو لما كاس إن جاي كشيء يجنا واحد لي ده قال كده بحاجة كنا خذو جبهتنا كان اللي بح مبادي ده يكون جوليس تو حكم هذا ده قال كا وكده هل جن كراي وضام وكده وحاي مجرس كنا قلنا يعني ما جرت هل جن كم بورت ده كان مجرس عيد ما نشوفه هل جن عيد بدلي كرتوفته معها ما فهمتين بس كأربعة وعشرين نيون ما كان بلا بورت اللي جسور رجاي بلا يس بلي هدو هلجن كاي مقران ساي هلجن كانو تشوك سلا دد باو حاس له حكو فكر وحاس هلجن كري حسبيه معارك حتى شغلك مالها مدى ذي الشيقي واركي عبد الرحمن عرو اهل لي شريتو واركي انكسو هذا الكيس عنا فرنقين عبد الرحمن عرو لفت يسو حسبيه ده اسمه لمدي اي وحقا رايساقا او بورتن اين انو دد كسو دي تشنكرا يونو مقران ساي سو دد سامين كله يهي ماح جب هدو ويكما راح بنانتهي رير يحسبي يوحك ويكما راح بنانتهي شو ما قرن ودي هوشاس ما قرن ساي شقاطاس معناها ماها إن لو دقالما يقف كرسي ما قف كرسي لو ما دقالما يو أرين تاسي قد ميسا اندرساني بادن با ولا قيبا دك قد ميسا اندرساني قاتاني سرادان ما كرسي با لو دقالما يو وامايا وحا لو دقالما يا دين تيس دين تيس لامك وي دين تا ايا وحوال با الدين قبل كل شيء دين تا وحوال با كوريسا waxaa loo dagaalamayaa waa diinta islaamka ee magaraasaa ee muqaddaska ee loo dagaalamayaa oo ku ya dhaqan xumadan iyo waxan deema hargeysa ka jira iyo muqbaaradahan iyo Anderson Cooper kan iyo waxan ma garatay marka waxa weeye in kursi in la qabsado iyo in kursi magaraasaa ay oo kursi deen badan waxa loo soo dagaalamayay 30 sano horena waa loo soo dagaalamayay kursiga oo de kiifaysan ba magaraasaa xilliga 30 sano lama dagaalamin ciro isaguna labatan in badan sharaxnaa isaguna لما دغالمين لكن هلغن كيري و خو سو بيغمي ان اريما بدنو دينت الاسلام كا ان لوو غفيه او مغرانس دينت الاسلام كا وايو ددكو waxay ka kacaano qoray wax weeye ee lagu mideysay waa dinta islaam ma hayn kursi la raadinay ma hayn magrans waxyaabo ka hoos soo keyo hoos oo dunida la raadinay ma dagaal karo anna al maal wa nafis haq weeyan dagaal dagaalka muuse lagu jira waa haq weeyan ma fahanta مانا ها مقرنسا كرسي لذلك هادني يقف مرشحة ما عرادو ما فيسلا هادو ما قف كلا هادو اما دا كوة كلا حسبيدة كلا كتر يغلفتو رير كاها هادان ما هاساس وحوي مقرنسا يقف كا ارنتاس برمود غرية دا يسو اسير هادو واسيس عصنا هلغن كود دا برچمينيا هلغن كلا او دا برچمينيا يقف كاسو دا برچمينيا مين بكو كيري هلغن كا وهلغن كري وهلغن lugu mideysan yahay gaal iyo islaam ba islaam oo dhan ku mideysan yahay xaq magaran saayay xaq loo heeliyo walaw kaana murran nabiga sallallahu alayhi wasallam xulay qul il haqa walaw kaana murran xaq dhe haba qaraadaadabe
واح مجلس حريه وحلو هذه عدالة يوم مجلس المساواة يوم مجلس